وفتيغاني او كاكوبنا وسيرو يو وسير كوحيغانا كاسودي دولة ديغانكا سوماليدا ايا مانتا لوكسو دويي حدود دو دحايسا سوماليلان يا ايتوبيا اي واتشالي وحانا حالكاسي وفتيغاني كوسو دويي اغاسميا اغودة وسارة دوار فافينتا داقنكا يا وعيغنينتا سوماليلان برساب كوحيغانكا قوبل كاقبيلي يا مامولكا دقمدا واتشالي وحانا يمسوريينتي حالكاسي كاهد لاي كوسو دويي وفتيغاني سوماليلان ماركوري واحن سو دويينا وهودة كاسعوتا عما وسيرخدا كصعدة هرديجان لديجان الصومالي دي توبيا إحنا نكسر دويننا عنا جوا أحمام الخيط دمدا وشاله وإحنا نكسر دويننا إن أيوتا سنسو قدي أو سومالا نكسر دويننا كديجان حان أو نقد حيو حرير كان عسي أمني عفمات أو دين أول بتعبنا يا أرمه بلشد أوردن وفتك بلادن كصعدة دولة ديغانكا سوماليدا ايتوبيا ايو هقامين ايو وصيرك وصارد لنيرا دا يعيارها وصيرك وحبر الشبا يدقنكا وصيرك لنيرا دا يعيارها ايو وصيرك بيرها ايو وصيرك لنكا ايو دلحيسكا لمان وفتقا بلاران وحن كسو دوين انا مانتا حالكن وچالي حدودك لبادة دل ودحايا وحن دلان هانيقو اكو هادليا مقع قبلكا قبيلي كسو دوادا dalkini labaad Soomaaliland halkan waa xarunta dalxiiska xadka aynu ka galo labada dal ay xadka kale yihiin waxaan ku soo dhaweynaa anoo ku hadlayna magaca gobolka halkan waxa jooga wasiir agaasimii guud ee wasaaradda dhalinyarada faafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland oo isaguna kamid ah waftiga ayaga soo dhaweynaya waftiga galabta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa magaalada xuduudada Wajale wafti wasiirro وسير كوحيغينو يا مسؤولين كلا او كسودا دولة ديغانكا صومالية ايتوبيا فوتي او كسو غايب غالية حفلة امو بوك فيركي صوماليلان او بروتولا او صبتيا كادي عدونتا مجالا هرجيسا حرونتو داكا هرجيسا وفتيغا او حنولان هاي صودا ويادا مركي كوباد اللي دكوسودا ويا ماها مجالا يا دالكو ودالكيني لاباد ام بدن يدينكو او runtii in badan idinka oo xaflado iyo kulan kale naga soo qayb galay baan halkan idin ku soo dhaweynay kale insha Allah xafladaasina waa xaflad qiimo badan qaran kana macna weyn ugu fadhida ana Soomaaliland guud ahaan macna weyn ugu fadhida marka waxa ku tusaysa wafudaha kala duwan ee maanta dowladaha jaarka ay imanayay ee idinku maanta ugu dambeeyaan qiimaha runtii aad Soomaaliland iyo xafladaheeda iyo kulamadeeda aasiinaysaan qiimo gaar ah iyo dhadhan gaar ah iyo macna gooni bay runtii ay noo sameeyneysa insha Allah anaguna xafladihiina iyo kulamadiina ku qaran iyo ku gaaraba inaan idin kala soo qayb galno idin la xusno idin la weynaynana runtii iyadana waanu idin ballan qaadayna anigu ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii ahayd halkan inuu idin kala idin ku soo dhaweeyo yimaado hawlo gaar ah iyo wufud kale oo iyaduna dawladaha jaarka ka imanaysay ku mashquulay waxaan ana ku hadlayaa afkiisa waxaan idin leenahay soo dhawaada sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta wafdigani oo uga mahad celiyay soo dhaweyntani mas'uuliyiinta waxa noo sharaf ah in maanta lagu soo dhaweeyay magaalada xuduudaha Wajale oo ah magaaladeedii labaad waxa weeyaan markii ugu horeysay lagu soo dhaweeyay maaha noqonnamayn soo markii ugu dambeysay lagu soo dhaweeyo waftigan ballaaran ee maanta waxa weeyaan ku soconay kana soconay dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan waxaan ka qayb galnay bandhigeedka bandhig buugeedka ama buug feerka Hargeysa lagu qabanayo waxa weeyaan kulaysida labada ogsoon yahay labada dal ee waxa weeyaan Itoobiya iyo Soomaaliland waxay leeyihiin xiriir aad iyo aad u wanaagsan oo ah mid dhaqaale mid arrimo bulsheed iyo waxa weeyaan ku siyaasadeedba marka si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada wadan ay qayb ka tahay iyo bulshadii oo mid ah waxa weyn geographically wax kooban oo siyaasaysan loo dhaxaysiiyo dadku mid bay yihiin marka bandhiga lagu qabanayo Hargeysa wuxuu la mid yahay bandhiga lagu qabanayo Jigjiga waxa weeyaan waftigeyga waxaan ku wada soconaa qaybii kala duwanaa ee khuseysay aday tahay dhalinyarada dhaqanka iyo dalxiiska xafiiskii beeraha oo isna hawlo muhiim oo hawlaha tabaruucaadka waqtigan xagaaga dhir beeristaan ka shaqeyno laga wada qaban doona labada dal oo qayb muhiim ka ah wasaaraddi waxbarashada iyaduna qayb muhiim ka ah wafdiyo kale oo ballaaran oo waxa weeye nala socday oo xaalada jira nooga hadhayna way jireen kulli barnaamijka bandhigga bugeedkan wax badan baan ka baran doonaa hadii la yiraahdo waxa xigi doona ku
jigjigal ugu qaban doono marka kulli wax badan waan ka barana Soomaaliland anagu ka xafiis ahaan hadda ka hor ciyaari noogu horeeyay si toos ah loo tabiyo waa ku aan ka barnaayeen ay maatin gaar geysa anibid marka insha Allah taala bandhigan la hadda aan ka qayb galnaa inaan wax badan ka baran doono wax badan ku soo kordhin doono Hamsi Abdirashid Shaqdiris MMTV wajale